waxa la yiraahdaa Cabdul Qaadir Maxamed Haaji Nuur waxaan ka mid ahaa aqoonyahanada gobolka Nugaal gaar ahaan caasimadda Puntland waxaan ahaa nin ustaad oo macallin ah muddo dheer 12 sano macallinimada dalkan iyo dadkan si fiican wuxuu soo baray oo ka qayb qaatay waxbarashada iyo kobcintooda iyo maxaa la yiraahdaa horumarinta dadka iyo la dagaalanka jahliga ilaahay waxaan ka baryaa miisaanka xasanaadka inuu macallimiinta dhammaan wada saaro ummaday gacanta ku hayaan ilaahay ajrinu siiyo intaa kadib waxaan karo oran lahaa su'aashay weydiisay hadaan soo noqdo maanta Soomaaliya waxay maraysaa xilligii doorashada dhowr goor hore saas oo kale uga hadlay programo doorashada ku habboon ergooyinka ayaa ku habboon waxa way ergooyinka marka hore qabiilooyinka waxaan ka codsanayaa dad ergooyinka qaadi kara xilkaas nimo leh aqoon leh diin leh akhlaaq leh inay keenaan kuwaas oo ummada dalka iyo dadka wax u taraya ergooyinkana waxa ka codsan lahaa si binaadnimo iyo islaamnimo ku jirto in ay doortaan nin wanaagsan xildhibaan wanaagsan oo aqoonyahana oo akhlaaq leh oo diin leh oo sharaf leh oo keeni kara beri ka maali madaxweyne ummada Soomaaliyeed hoggaamin kara waliba ku hoggaamin kara cadaalad iyo daacad waxaynu la'nahay maaha madax waa iskeelnaa sanad walba laakiin Soomaalidu waxay la'dahay waa madaxweyne daacad ah haddaan helnayn hal madaxweyne daacad ah Soomaaliya oo dhan waxa weeye gacmay ka wada dhargi lahayd barwaaqay heli lahayd waxa weeye dhibtan iyo kadeedka waa laga bixi lahaa laakiin nin kasto meel ligaya baduu yahay ergooyin ama duu yahay xildhibaan nin walba dantiisu eeganaya dan guud ninka shaqeynayaa yar marka waxaan si guud u la dardaarmi lahaa xildhibaanada ergooyinka inay danta guud ka shaqeeyaan oo ay ka tagaan dadka gaar ahaaneed nixto nintoxiga qabyaalada maxaa la yiraahdaa laaluushka oo waayay dabeecado noqday oo ceeb ummada Soomaaliyeed Islaam sheeganaaya oo haddana 24 saac inuu dad xado iyo inuu dad lugooyo iyo inuu been iyo munaafaqad ku shaqeysto diinteena waa ka ceeb waana ceebaysay adduunkana waa laga tagayaa sida uu nabadoonku yiri waxa weeye marka qof walba inuu Ilaahay ka baqo oo uu doorto qof aayeen mustaqbalkeena dalkeena awlaadeena iyo beri ka maalin magaceena sharafta Soomaaliya dib u soo celin kara ayaan rigooyin kula dardaarmi lahaa xildhibaanadan waxa oran lahaa waxaada Ilaahay in ku guuleeyo waa inaad ummada Soomaaliyeed u doorataan nin hoggaamin kara saan hore u sheegay oo daacad ah oo Ilaahay yaqaan oo waxa way ummada Soomaaliyeed kaga cabsan kara danahooda amirka waxa laga rabaa inuu cadaalad yahay kuwa badan oo haddii madax sheeganaaya danahooda ka shaqeeyaan ummada Soomaaliyeed danaheeda waxbarashadeeda caafimaadkeeda maxaa la yiraahdaa dadka in loo sameeyo shaqooyin beero wax ka shaqeynaya waa yar yihiin marka Ilaahay talada wanaagsan ha waafajiyo madaxda Soomaaliyeed iyo ergooyinka iyo xildhibaanada intaas aan ugu duceyn lahayn sida uu nabadoon ku sheegay waana in salaamaya Salaam Bank wuxuu ku fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac xidig 886 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugala baxdo, garaac xidig 887 xidig akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.